وحنهاي وهديقة جسيدة وحنهاي وندمع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامج كيني أين أدد كوغر سينيني قفل بقوب تجوب عشر كيسة حلقة فسحة لقوشيرو واحد نوس سعودي أردي فنشو نسبات كيس كوشف كتطبادة نوس سعودي حقا ضمين كوغر مدبوق بين نريد عشر كيكو بيضو حان قادة نيوح على إلهدو طوح نصوب لابن تايبس اف تكسيش كوح حان قادقان نيمحان لاذا إنكم تاكسك عشر كيني لبادو حان قادقان نيمحاي سيريز تاكسك ashkeen saddexaad waxay u qaadanayna waxa la yiraahdo local government rates ka waxa ay u qaadanayna local government rates ku maxay noqonayaan marka waxaan soo qaadanay in maxaan leedahay ashuurta income tax ka iyo ashuurta la yiraahdo sales tax ka soo qaadanay ama value added tax ka labada ashuurood waxa qaaday maxay dawladda dhex qaadays waxaan eegna marka xaga iyo maxaan leedahay dawladii hoose ashuuraha qaadayaan iyo qaabkii u qaadayaan baan eegna insha Allah bismillah local government rates kama kayno eegno local government charges money called rates on rateable value of property of agriculture residences industry and commerce hadii jeer dawladda hoose rate bay ku soo rogtaa maxaan ilaahay hantida la cashuuri karo soo saaran meelaha yar yar oo kala dacsu gali maayaan aad ku siirro kale wax yar kun shil waxba laga qaadaya kuwa maxaan dhahday meeradaha maxaan dhahday rateable ku cashuurtoodu ay gaadho rate baa loo soo jaraa marka hantida ay kamid tahay dawladda hoose cashuurta ka jarko kale beeraha soo kale dawladda dhexdeeda dib u soo galeysa laakiin waa ku magaalada gudaha iyo areerada inta magaalada xukumayaan baa laga hadlaya resilience-ka guryaha dadku degan yihiin warshadaha magaalada dhexdeeda ku yaala ganacsiga way marka dawladdan hoose waxay qaadaysaa cashuuraha maxaan leedahay ardayda dhoon guriyo kale meheradaha oo kale caasimadda ku yaala meheradahiina isku mid maaha ABC baa la kala saaraya gudi baa loo saaraya gudida waxa ka fadhiisanaya maxaan leedahay sheen la tago xubnooda golaha deegaanka ka fadhiisanaya markay ansixiyeen raid la isla garto meheradahi maxaan leedahay ayaa maxaan leedahay loogu cashuurayay raid ka la isla gartay meheradana marka hore waxa la eegaya income-kayga la soo eegaya dhow cusho ayaa gudi loo soo diraya la baaraya sanadkii maalintii 1 milyan soo galo iyo meherada uu soo galo 3 boqol oo kun ama meherada 100 kun soo galo isku cashuur laga qaadi maayo marka categories loo sameeyo ee rate-ka maxaan dhahday in la go'aamiyo rate-kan baa lagu cashuurayaa halka waxa la yiraahdo marka these rates are different rates ku kala duwanaan karaan oo waxa weyn meherada magaalada maxaan dhahday Bartankiga ku taala iyo meherada koornaha yar ku taala meherada weyn iyo tayay isku cashuur noqon maayaan meherada tuulada ku taala tacsimada ku taala isku cashuur noqon maayaan hadaba maxaan leedahay example baan halkan ka soo qaadanay tusaale aan ka soo qaatay waa read muddo hore 79kii meelaha la sameeyay way tusaalanka waxa ku qoran barbartigi baa ku qoran qaabka loo cashuurayna tusaya halka barbartigi baa ku qoran waxaan ku tusaale ka soo qaadanay aan beerihii oo kale guryaha dadku degan yihiin oo kale maxaan leedahay warshadihii oo kale ganacsigii oo kale halka waxaan ku qornay hantidii la cashuurayna baa ku qoran halkana rate-ki lagu cashuurayna ku qoran halka maxaad ka aragtaan beerihii waa 200% lagu cashuuraya deedna marka hore maxaa la sameeyay beerta waa la qiimeynaya beerta marka la qiimeeyo qiimaha beerta ay taagantahay 2% lagu dhufanayaa qofkan waxa cashuuraya rate-ka buusita deedna beerahana rate baa loo goynayaa deed rate la isla gartaa jira guryihii dadweynuhu deganaayeen oo kale 4-5 kale ahaa 2.5% baa lagu cashuuraya warshadihii 6% baa lagu cashuuraya guryaha waaweyna ganacsiga meelaha ganacsiga maxaa lagu cashuuraya 8% baa lagu cashuuraya meelaha dadweynuhu guryaha dadweynuhu degan yihiin iyo wax soo saarka iyo kuwa ayaga cashuurta waa laga dhimayaa marka format ka baan raacayna wixii calculation form ka baan calculate gareynaa qofna cashuurta ururinaya table buu haystaa maxaan leedahay kuwa ku cashuuro tusaale hadii eegina marka balsay inagu wax cashuurahan u qaadi karno tusaalehena saddexaad oo laba horeyno ka soo qaadanay wixii noqonaya calculate afar horeyno soo qaadanay afwan calculate the rates payable to Hargeisa City Council to the following properties caasimada gudida maxaan leedahay golaha deegaanka caasimada Hargeysa cashuurta ay ka qaadayaan kuwan soo socda properties soo socda maxaa kamid ah commercial property ba kamid qiimaheedu u dhigma maxay 1 million iyo 100
marka qofkan wuxuu xusuuriyo muxuu sitaa inta aad fahantaan barad muhiim ah qofkan wuxuu xusuuriyo wuxuu sitaa khayidki tableka-n soo aragnay muusita shaygan uu xusuuriyo qiimaha la isla gartay u taagay inuu u sitaa uu ku dhufanayo marka haye and b the maxay la weydiiyo aan ka jabbaro barti value at 1 million 200 shilling million iyo 200 Soomaaliland shilling ah beer qiimahiigu taagan yahay maxaa lagu xusuuraya khayidkiina tableka-n ku haysatay markaas marka waxaan oranaynaa hadaba eeda khayts bayabul khaytka uu ka qaadanayo commercial barbartiga waxaan oranaynaa war waay imsa qiimaha horta in maxaan leedahay gurigani in maxaan leedahay in maxaan ganacsiga qiimis waay imsa ay u taagan yahay waa million iyo 500 bay halka dhiganaysa waxaad ku dhufanaysa ashuurta commercialku muxuu ahaa ashuurta commercialku 8% buu ahaa 8% maxaad qoran kartaa 0.08 baad qori kartaa waxaad iska qoran kartaa maxaan leedahay tusaale ahaan in 8/100 waad iska qoran kartaa ma mushkila sadontad maxaan leedahay aad yeeli kartaa marka hadaan jajabkaaba u qorano labada eber iyo labada eber way isla baxayaan then waxaan leedahay marka 3/8 oo lagu dhufto waa 0 iyo 0 iyo 0 afartan bay noqonaysaa 2/8 bay noqonaysaa marka imsa ashuur ka go'aya marka 12,000 ba ka go'aya markaas waxa go'aya 12,000 oo shilin ayaa ka go'aya oo eerkaas mumkin 3 eber ku dhufna waa 3 eber oo darkasan eer times 0 bay noqonaysaa waa 0 iyo 0 iyo 0 eer times 5 na waa afartan hansidana 4/8 8 times 1 waa 8 iyo 2 iyo 4 tan waa 12 120,000 afar markaas ku soo qoray en walaa tan kubaka go'a ya ashuura habada biida maxay yeelan leena yiri agriculture value at 1,200,000 million iyo 200 oo shilin dhul ku qiimeysan ayn ashuurayna maxay suudiinaynaa khaydki agriculture muxuu aha khaydki agriculture markay tableka eegno khaydki agriculture markay tableka eegno maxaad haysaa 2% maxaa loo qori karaa in khaydkeeni khaydki agriculture lagu ashuuriyo markay tableka eegno maxaa ino yaala 2% bay dan waxaan ku ashuurnaa maxay 2% bay ku ashuurnaayo khaydka maxaan leedahay baybulku wuxuu noqonaya khaydka laga qaadi karaa wuxuu ino noqonaya maxay 2% aan in isu tagna 2% ba ashuurta laga qaadi in ka go'aansay ahayd in isu qiimisuna aha wuxuu ahaa 1,200,000 oo kumbino halkan waxaad iska qoran kartaa 0.02 baad iska qoran kartaa haddii aad jajab u qorto ma mushkila labada eber iyo labada eber way isla baxayaan halkaas waxa imisa marka waa 0 iyo 0 iyo 0 iyo 4 iyo 2 4,200,000 ayaa ka go'aysa marka 4,200,000 baa ka go'aya marka qodobka muhiimka waxa weeyaan qofka inuu haysto shaygan la cashuuray qiimaheedu taagan yahay kow maxaa lagu cashuuraya percentage lagu cashuuraya ama rate lagu cashuuraya muxuu yahay ayaa muhiima in maxaan leedahay ma adka laakiin waxa muhiim inaad fahamka un baa muhiima concept-ka ayaa aad iyo aad muhiima casharadu qaabka ay u taxay inaad in fahantaan baa muhiima waxaan financial mathematics ku bilaawnaa income tax-kaasan xagga hore inga sheegay waxa ku jira sales tax-ka ku jira iyaga ku jira waxay noogu xiga maxay waxa la yiraahdo maxay government and rateska ama local government rateska ayaa ino yaala marka casharada sida imtixaanaha u yihiin ayaad insha Allah ta'ala aad la soconaysaan qaabka loo isticmaalayo YouTube-ka maxaan leedahay gal ama Facebook-ga iskuulka gal ama salaama maxaan leedahay channel-ka ku dhufo marka channel-ka magaciisa ku dhufato waxa ku soo baxay fiidiyo duubnaayo oran tiinood kala baxaysan kolba maxaan leedahay qaybtadu baantahay intan xisadda xigta kulmi doono assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh